saalaayliga markii haddana waxaan ka nimid degmada Deynila walaalkeenna maxaa Abuukar Jacfar oo nin qaali ah oo deegaanadan ammaankooda maxaa aad iyo aad u sugay shacabka ku dhaqan oo maanta si rasmi ah goolka shabeelka hoose iyo koonfur gobol ugu soo wareejiyay aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Jacfar runtii oo maxaa ku yiraahdaa hadda wixii ka dambeeya maamulka koonfur galbeed waad aragtaan calanka koonfur galbeed halkaan aan ka qotiminay maamul koonfur galbeed halkaan laga dhisay waa maxaa ku jiraa deegaan hoostaga degmada Afgooye marka waxaan leenahay annaga maamulka gobolka shabeelka hoose koonfur galbeed hadaan nahay waxaan ku dhawaaqaynaa maanta maamulkii ugu horeeyay oo xadka aan la leenahay maxaa ku jiraa gobolka Banaadir dhinaca degmada waxaa gudoomiye ah Axmed Sheekh Cumar Maxamed asaga nasiib u yeeshay deegaankan maxaa ku jiraa degmada Afgooye hoostaga oo tawakal waxaa ku xigeenka koowaad waa Iido Cali Maxamed okay waxaa ku xigeena maxaa ku jiraa Cabdullaahi Ibraahim gudoomiye ku xigeenka arrimaha maxaa ku jiraa maxaa ku jiraa bulshada iyo arrimaha maxaa ku jiraa dhaqaalaha geesta kalena gudoomiyaha bismillaahi wa kafa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo qodobo door ah maantay hawada inta aynu saaxiibka ku nahay idinla wadaagi doonta qodobada aan idinla wadaagi doono haddii dulmar aan ku samayno hambalyada 18ka May maalinta madax bannaanida jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland gobolka Bakool dagaal ka dhacay tartankii aqoonta ee Ramadaanka lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho tawakal ama markaska oo loo magacaabay maamul cusub ee Mainland sidoo kale Kenya oo sirdoonkeeda iyadu si toosa u maamulanaysa magaalada Baydhabo iyo mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud oo xalaytoole si qarsoodiya u shiray qodobadaasi ayaan u eegi doonaa inta hawada aan ku saaxiibka nahay faahfaahina doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo laakiin waxaan ka cudur daaranaynaa qodobada qaarkood way adag tahay in aad durba fahamtaan waxaan ku hormarayaa Somaliland waxaanu leenahay shacabka sharafta badan ee isku duubanow jamhuuriyadda aynu jaalka nahay Somaliland waxaan idin leenahay hambalyo sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegatay madax bannaanidiinnii kadib markii qaranimada Soomaaliya la idinku gaaday calanka buluuga ah 1960-kii adinkuba aad keenteen lambar 1 marka waxaan idin leenahay abaalgudkii la idinkaga dhigay dayuuradii dabada oognaa ee la idinku duqeeyay barta aad iska taagteen isku duubnida iyo goonisutaaga haddaynu nahay jaalkiina jamhuuriyadda barakeysan ee Mainland annagana waddadaasi ayaanu ku soo jirnaa waxaan idin leenahay hambalyo hore u socda Soomaaliland waxaan uga digaynaa Soomaaliland haddaad istiraadaan villa Soomaaliya inaad dib ugu soo biirtaan waxaan idin leenahay jooga bartiina jooga Soomaaliland ay bartiina jooga musqul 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 baa lugaha la idin gelino hayaa ha iska jira musqul ka digtoonaada qodobkaasi Soomaaliland baanu ku dhaafaynaa bartaasi xalaytoole Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud si qarsoodiya ayay u kulmeen kulamadan waxa ay ka dambeeyeen kadib markii warqad ay soo saareen mucaaradka oo warqadaasi lagu dhaleecaynayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo habar gidirna ay tiri annaga ayaa naloo dan leeyahay lama dhaliili karo Rooble oo annaga naga dhashay sidoo kale nimankii Imaaraadka ahaa waxay u soo dayriyeen Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha Puntland way u soo dayriyeen wayna soo eriyeen waxaa laakiin hadda sidoo kale waxaa loo dayriyay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Imaaraadka iyaguna bannaankaas ay ku rideen qashin qubka musqul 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 bay lugaa u geliyeen musqul ha musqushi isku soo wada duub laakiin waxaa booska isku haya hadda Imaaraadku waxay macnihi isku hayaan oo booska isku ciriirinaya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliyeed Cismaan Maxamuud u dhashay majeerteen daarood iyo mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa isku haya booska waxaa laga yaabaa Sheikh Sharif oo lambar 1 ah in
عمر عبد الرشيد وبوسكا كعيرير صدر دنك إمارات لكن جيستك على شيخ شريف شيخ أحمد وحقات قدنين هيا دولة كينيا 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 وهذا كور نمرك محاكمة وقيانة هيا برطة هوتيل كإسلي وكيالو هليكوبتر يكو جيين مرك إسكو صوت الضوب إمارات كقارنة وو إريي عمر عبد الرشيد ولو يقان حلو يستي يوه شيخ شريف شيخ أحمد با إسكو هيا بوسكا قضب كاسيري وانكا قد بينا tartan kii lagu qabtay SNTV television ka qaranka oo ka dhaxay mayga iyo maxaaga ee bishii Ramadaan Kismaayo ayaa hadda ku guuleysatay waxaanu aragnay in Kismaayo abaalmarintii lagu doosiyay ay xaq u heshay sida la sheegay xafladna loo qabtay laakiin waxa isweydiin mudan sanadkan hadda la soo dhaafay sanadkii ka horeeyay Ramadaankan Ramadaankii ka horeeyay degmada Buurha Kaba gobolka Bay ee jamhuuriyadda barakeysan ee Mainland ayaa adkaatay gobolada oo dhan iyo degmooyinka iyadaa qaaday ilaa iyo hadda Buurha Kaba xaflad loo qabtay oo lagu gudoonsiinayo abaalmarinteeda ma aynan arag ilaa iyo haddana wax lacag oo la siiyay oo abaalmarina ma jirto waxaa loo sheegay dhalinyaradaasi ardayda ah koobka qaaday in lagu yiri sanadka dambe ayaan idin siinaynaa sanadka dambe waa kii hadda Kismaayo hadda ay qaaday haddana ma aynan arag Buurha Kaba oo xafladdii markaysay iyaduna inta lagu soo daray abaalmarintii sanadkii hore waa ka haba dhicisowday ma aynan arag taasi waa cunsuriyad taasi waa waxaan ka digi jirnay taasi waxa weeye muwaadinka saddexaad ama labaad mayga in lala doonayo haddii ay jiraan meel ay lacag ku dhiibeen qolyaha SNTV yacnii ee Buurha Kaba koobkii ay qaaday ha cadeeyaano hadday wax qiyaaneen ardayda si hoose loo siiyey gudahooda tuuga ay ku dhex jirtana banaanka keena isbirriyeela ama haddii kale soo maahan macnihii dad waxay tihiin qarannimada ka been sheegaya oo cunsuriyad qowmiyadda Mainland ka soo horjeeda xataa hadday guulo la timaaday idinkoo guusha u diidana walaalayaal waxaanu aadi doonaa gobolka Bakool gobolka Bakool ee jamhuuriyadda barakeysan ee Mainland inta u dhaxaysa xudur oo xarunta gobolka ah iyo ceel berde dagaal ayaa ka dhacay maalintii shalay jaab la soo gudbinayay oo xudur loo soo waday ayaa dhexda loo galay ururka Al-Shabaab iyo ciidamada Mainland ee Bakool ku sugan ayaa fooda isdaray hal rayid ah ayaa ku geeriyooday hal askarina waa ku geeriyooday geerida dadka geeriyooday maantay saacaddu markay ahayd goor sheegtada geeska Afrika ee Mainland 12:00 duurka ayaa la soo gaarsiiyay magaalada xudur kulli idaacad sheegaysa anigu ma aanan arkin sidoo kale waxaa la yaab leh in dagaalkaasi markuu dhacay gudoomiyaha gobolka Bakool lagu magacaabo Shiine Macalin Nuurow laguna eedeeyo 6 gobol in uu kala gooyay 3 gobol uu ku doorsaday $10,000 in uu diiday in ciidamo gurmada loo diro ciidanka Mainland ee qaranka ah ee shabaabka la dagaalamayay xudur inuu ka diro inuu diiday Shiine waxaa lagu eedeeyaa in dad banaan bixi rabay maamulkiisii qaabka uu u dhaqmaayo kadib markii yeed oo Mainland ka tirsan xudur uu u magacaabay ogaadeen meesha qaxooti ku ah in degmo ay u tahay ay kor u qaadqaadeen dad maamulkiisii dhaliilay damcay inay mudaharaadaan inuu xabsiyo ku guray baa lagu eedeeyaa haddaba xabsi ay ku jiraan oo malaaqyadii aanay hadli karin oo dadkii aanay dhawaaqi karin oo macnihii wax kala socdaaba xudur aanay jirin Shiine inuu la soo baxay dabeecaddaasi gurcan wacan tahayna inuu ka waantoobo waxaan u gudbaynaa Dr. Cabdiqaadir Siidi gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee jamhuuriyadda barakeysan ee Mainland waxaanu leenahay hambalyo ayaanu leenahay waxa wanaagsan qofka inaan la xaqirin waxa uu qabtay in la sheego waxa uu biyeeyna in la sheego ma ahan inta kaliya inaan sheegno gudoomiyuhu waxa uu ku guuleystay in xuduudda gobolka Shabeellaha Hoose iyo xuduudda gobolka Banaadir xaafad ka tirsan Shabeellada Hoose laakiin dayniile qasab loogu daraayay isla markaana macnihii dayniile laga maamulayay in maalintii shalay ahayd maamul uu u dhisay maamulkaasoo lagu magacaabo xaafadda Tawakkal awalna la dhihi jiray markaska CD waxaanu leenahay Dr. CD hambalyo ayaanu leenahay shaqalada iska tiiri hore u soco meesha aad kaga hayso waa wixii lagaaga baahnaa yaysan noqonin qowda maqashii waxna uu qabanin yaysan noqonin in markaysa ii fududeeya anig dhulkan idin siinaya yaysan noqonin
سيدي قضب كان والوغو هم بليين ايا ملايين تا ميلان او دانا كوغو هم بليين ايسا انا تصو حقي جيس حدود تاكا كمدا لولك ميلان انو سن مقانين وعانو كلين هاي هانتي ادلاد هاي هدن لغا من نقضو حبين ادلاد هاي هدن تنما لغا متاقو تاكا كمدا لولكاسي مال لغا تنازولي كرو إلا حدود اربع ركن اي جمهورية دبركيسان اي ميلان كو هادا جوغي كو دلان دونانا معني ان اي ساكو برباران واجب مقدسة لكن haddii aan ku noqono barta hadda shabeelada hoose maamulka loogu dhisay Dr. Abdulqadir CD oo maamulka u dhisay maalintii shalay ahayd Jaafar oo taagan gudoomiyaha degmada Daynile dadka qaarkii ma wada garanayaan qaarna way yaqaanaan waxa la dhig jiray markaska ayaa la dhig jiray laakiin magaca waa laga bedelay waxa loo bixiyay tawakkal maxaa markaska loo dhig iyadoo markaska la dhahay tawakkal looga bedelay waa bartii gabadhii talyaaniga ahayd oo muslimtay شباب كإنتي قبتين سيدا في عن أي ولد أقمن الدين تإسلام كوكو خنا عضي عاش الرومان وجبد اللي يرادو وهذا طلياني جا عن كا كعش كذا ده وماشي اللي يقول لك لو رجعي وعي مركزك شباب يدلالين تا أي كوكا لو رجيم وي ماشي التوكل لبعي ما دام مركزك ما جع الشباب وكيني أي أهاي توكل لب الدلي marka hadaan ku noqono yaa ka dulaaleeyay gabadhaasi waxa ka dulaaleeyay rag ay ka mid ka yihiin sida macni mire indhayre oo macnihi murusada ah oo hawiye ah oo shabaabka u kala dab qaada iyo macni qoliyaha cadaanka ah ama soomaalida wax laga qabsado oo murusada ah ganacsada weyn ahaan jiray waa macni waxa ka mid ahaa dadkii u kala dab qaaday mire indhayre waxaanu sheegnay inuu ganacsade aha waa murusade muxuu ku caan noqday isaga wuxuu ku caan noqday dagaalkii Habar Gidir iyo Abgaal 1990-meeyadii magaalada Muqdisho afar biloodkii markii la isku macni gorada la isgaliyay oo la isdagaalay gudoomiyaha UAC waxa uu ahaa Aidid UAC di labay u kala jabtay Habar Gidir iyo Abgaal UAC SSA ee USC SNA oo Habar Gidir markii sidaa ay u kala jabtay Calina Garle Aydina Garle murusade wuxuu ahaa afayeenka USC buu ahaa hadda USC dana labay u kala jabtay qanyare ayaa hoggaaminayay markaas waxay sameen jireen marka Habar Gidir Abgaal markay isdagaaleen murusaduhu madaficda way qaybin jireen marna waxay u ridi jireen dhanka Habar Gidir marna waxay u ridi jireen dhanka Abgaal laakiin markii ugu dambeysay Abgaal ayay ku biireen iyagoo Abgaal la safan oo dagaalka Habar Gidir kula jira ayaa Abgaalkii maalin dambe waxay yiraahdeen murusadow maanta dagaalka naga nasiya annagu waa nasanayna waxaanu ciidamo ka soo kaxaynaynaa warshiiq iyo cadalle iyo dhulkaasaan waxaan ka soo kaxaysanaynaa shaalaley oo G3 wata si dagaalka Habar Gidir aan kula jirno macnihii aan ciidamo ugu xoojino furinta marka waa yahay bay dhan murusadii Abgaal wuu nastay murusadii marka Habar Gidir in laga horgeeyo oo maalin oo dhan uu la dagaalamay la rabay laakiin dagaalkii markuu bilowday 4 saacadood gudahoodaaba lagu soo afjaray waa markay iimaan doonto Kuwait markay iimaan doonto waay erayga Kuwait dadka ma yaqaanaan meesha uu ka yimaaday Kuwait waa dal yar oo ku yaala carabaha waa dal qani ah laakiin ciidamo badan aanu lahayn oo Saddam Hussein saacada gudahooda uu ku qabsaday maalin gelinkeeda hore hantidiina ka qaatay marka maadaama ay dhaqaale lahaayeen dagaalkii Habar Gidir ee macni ay ku aadeen maalintaasi lagu aadiyay maalin gelinkeeda la islama gaarine 4 saacadood baa lagu kala baxay marka mire indhayre marka ay iimaan doonto iyo Kuwait waa markaasi markaasa marka dagaalkii markuu bilaabanayay lacagihii doolarka ahaa ayuu ninkan mire indhayre la leeyahay oo ka dulaaleeyay caasho markii la soo daynayay gabadhan talyaaniga shabaab iyo umrusadaha barta lagu kala wareejiyay ee tawakkaltay meeshii shalay gudoomiye CD uu maamulka u magacaabay bakhaarkii uu lahaa wixii doolar ahaa wuxuu ku sajalay kartoomo kartoomadii baastada intuu soo saaray ayuu doolarka macnihii meesha ka buuxsaday si hadii bakhaarka loogu galo macnihii aan waxba looga qaadan haddii 4 saacadood umrusadaha hadii lagu kala baxay bakhaaradii la dhacay mire indhayre
هبر قدر بقى أطي ما ده بقاركيس وحاليه هبر قدر أو معني المها كباهن ودونا هنا يمارك يسوي وقاضان غيرك أيها بقاركيس وقصوك شيء مارك يسوي قلين بقاركي بي في فيرشين معني بدر ميالو وحميالو مارك كرتومضي باستضع ها أيو إسلميت كميدا قاضو المها وقيسو نيكي هبر قدر تاكوي هبر قدر تموريان تا كرتون كي يقول رأي مركو ساقبتي بقار كي مرئين دير هبر قدر مركي كرتون كي يقول رأي ساقبتي كرتون كي معنيه سفي عنو ما ساقبنين وي جيدين موقتاي إسلا مركي كرتون كي وحاكا صوداتي أبو بدار دولار أنيقا أوكالي أنيقا خالي أنا يسو مجد دولار كي مركو ساقو صوداتي هدنا كرتون كي كلاي فيريا دولار هدنا دولار هدنا دولار كويت مركي بحي سوا مركي أسمر إلا تكوى بقالي يا ليري marka mira in dayar wa goobti uu ku kala wareejiyay shabaab uu uga soo wareejiyay meesha maamulku u dhisay ninka la yiraado markaysa CD waana marka kelmadda cayda ah ay bixi doonto marka Kuwait la bixinaayo kelmadda afka aan u wanaagsanayn oo beel oo dhan in lagu caayo aan wanaagsanayn abgaal ay ugu yeereen habar murusade sababtay tahay abgaalku badankiisu kulligiis kuma dhahayo dumarka aad bay ugu xun yihiin dumarka aad bay ugu xun yihiin kufsiga iyo way ku badayeen dumar ma dhaafaan inta badan marka loo fiiriyo kufsiga habar gidir abgal habar gidir baron markaas marka murusadii la socday oo dagaalka kula jiray ayay abgalkii u daba mareen naagahooda markay u daba mareen murusadii waxay dhayn nimay waa idin la jirnaay maxay tahay kufsiga aan ugu haysan oo reeraan aad معني أدو دبا مرايسان مركاسا مركا أبقال إلا هو يسايا موقتاي وحييقا لجيرو وحبانا نحين مركاسا وحيدين إذنكو ما هرلي كرا ودو مركا ينرلي كرا إذنكو كستوما أبقال أمباتييني مركا أريقا أفلقا دادا كستوما أبقالنا مركاس ماشا سيكاتي ماضي أريقا كويدنا كويدنا ماشا سيكاتي ماضي سوماليدا مانتو ويوقتاي وقدرنا شماهن لكن تاريخ لسيدة أي تهاي واي marka taariikhda runta laga sheegana Soomaalida marka ugu dambeysay Soomaalidan isdiiday runta inay u noolaatay iimaan doonta waxana laga yaabaa inay is ogolaato markaasi waayo run baa la isku ogolaada been la isku ma ogolaado hadaba sideeda ahaanba tawakkal iyo dhulkan dayacna hadaan ku noqono shabeelada hoose siyaasadda lagu qabsanaayo dadku waxay u maleeyaan in xamar laga hagaayo maya masaska waaweyn ee shabeelada hoose lagu qabsanaayo balaayada waxay dhex fadhida afgooye siyaasadda gobolka shabeelaha hoose lagu qabsanaayo afgooye laga hagaa ha madaxweynta istaraatiijiyadda shabeelada hoose lagu qabsanaayo dhulkan lagu la wareegayo waxa dajinaya afgooye ayaa laga hagaa halaanbaydana xamar ayaa lagu ururiyaa yaa fadhiya afgooye waxaa fadhiya akaabiriin ama hargaanti waaweyn dadka aanay ogeyn garanaynin oo wajiyo badan leh mar dulaaliin ah mar shabaab ah mar macnaheedu tuutaa dawladda nooc walba isugu jira man daliil maxaa daliil waa waxaa daliil waa mire mire indayar ninka la yiraado ba ka soo qaad mire indayar nafsadiisi ka soo qaad dadka shabaab iyo u kala dulaalo waay siyaasadda shabeelada hoose lagu qabsanaaya ninka hagaaya mire indayar waa murusada sidoo kale waxaa ka mid ah xasan dhimbil nin la yiraahdo oo macnihii hooyadiisu ay majeerteen tahay aabbihiisana uu cayr yahay habar gidir islamarkaana beero badan ku haysta shabeelada hoose waagii cabdilaahi yuusufna ahaa wasiirka cadaaladda dowladda kumeelgaarka federaalka soomaaliyeed waraabi hadduu xaakim noqdo dhurwe hadduu xaakim noqdo ari xaqa usoo baxay waa in la cuna waa cadaalad ninkii beeraha haystay waayahay sidoo kale waxaa ka mid ah xasan barqadle nin la yiraahdo oo isaguna hargaanti weyn oo wacaysla ah oo beerihii gulwadayaasha ee afgooye taabsaday waxaa kaleeto ka mid ah macnihii waxay sameeyeen nimankan way badan yihiin iskaashato ayay sameeyeen magacaasi magaca ay huwadaan waa iskaashato iskaashatada beeralayda ayaa lagu leeyahay markaasa qofa wuxuu gadanayaa macnihii beer yar ayuu gadanayaa wixii ka eg dhowna uu dardaraya marka
قلوذياشا سيدو كلي مركاسا مركا عيارتا مركا دانانات او كلي عيارتا مركا دانانات او كلي وحي اسهر نقايان اسكاشا تدان وحا مضحوة حاج ناصر او كلي نما يدهان او يمني ايان لغو هركينا يا ديه سيد عبد القاسم يونيفرسال تي في وقولي هاي لكن سياسة دي سو او كشاقين ايسا حدنا رير حمر لو دي بادن كشاقين ايني تصالي ديارة دهان كشاقين اي بلولك ميلان نين ميلان الدياراتكو ملاحن شركة دهان كو ملاحن ميلان لكن وحي لو دي بايا مالية اي سنتاقي كرينا نين ميلان ابو كورفا ديابا تيكت كجوين اي ها معني اسبارة ده كي ديجان اي بانا اسكالة شركة داس مركا قاب كاسي وشاقين علي مهدي بارتي وقطي وعبد القاسم وكسي قطيئو وحي ماشا سي جوغو أردن نمانك السياسة ده سوها غاية قبصة شادة شابه لدوسي دادك كالبرتي بيراها قبصة دي هغاية وجي والبكو جوغا مر شباب مر إسبارو ومعنيه هلان بيدا ولا وين سيدا معنيه عيدا مدى اللوسو قليناي وحاصل دان كشقيناي سياسة داسي وسياسة داد أفقو يدقن ومعنيه هوياء أي لساواي و هذا ما عندك عادي يعني هو عادي يكون مشي جاي وعندك شيء جاي ده جامري واي ومعني حسن دمبل إيو رجع عندك شيء جاي حسن برقط لا إيو رجع عندك شيء جاي مرا إنبير إيو وإبريل وجه والبا مسك على شيء جاي مركو دقوب جدو جلا مركاس حب عصب الله صباحا وضد نوع عس ورد ما أيضا أرك كريم عيار عيار وعندك بايا وجد بنتي وأنا اسمع سلامين هنا أفجوي بيدبو شاكدان مفهمي كرتان انتي نبضان شاكدان وي ادكتا انا فهمتان سردونكا كيا وحي ستوس اما مولانا ايان هدا مغالا دا بايدابو وادي ابيسا سي اما مولانا ايان مرك مادام arintii military ee magaalada baydhabo ee magaalada muqdisho ay fashilantay doorashadana shakilaan ay tahay shirkana 20 bisha la qabanayo codadka meesha ugu badan ee Soomaaliya federaalka ay doonayaan imaraadka iyo Kenya in ay macnihi haddii doorashada laf dhabarteedu waa baydhabo ma isku haysana yaa dadka qaba 77 cod baydhabo waa meesha mar walba loo orday oo hawiyi daarood ay u kala ordaan waaye ma aragtay hawiyi oo cod u raadsanaya garow iyo boosaaso iyo hargeysa ma aragtay daarood oo cod u raadsanaya gaalkacyo hiiraan ilaa cadaado cod u raadsanaya waligaa ma aragtay adiga maya meesha codka loo raadsado oo macnihiisa sidii dhilla oo kale lagu geerisho waa baydhabo waa دني باتجي شيخ شريف باتجي قال أول ما ماشى سيحط كرادسة تاريخ لا إنتلوجيا حتى الدولة دي واجي صابئيو وادوتين عبد الرشيد علي شرماركيو عبد الرساق والله بضل مجرتين يا آدم عدائيو ما لا حط كله رات سنجري وحوي وصان ميلان واي ولقيت سوماليا هذا بكية ما دام الشيخ شريف شيخ احمد هذا كور وتجي مجالات بيدو ويري دقال بين ريدين هذه كلا حط كنا لصيو كينا اي اد قدونا يسو الشيخ شريف ان اي معني نمبر ون نوبة وديلا يدور شلان اي تاي امارات كنا نمبر ون الشيخ شريف اي وطان انك استو عمر عبد الرشيد وعريرين ايو هدنا اسم الديدان هو ابقال ايو متشارتين شلاي بمركي الشيخ شريف مدحوين او النقضي وحو قدورتي نكا متشارتين اي إنا عبد الرشيد علي شرمارك مركز أوجد وضد إسوته قرشو حال صار لسي آد أود بدن فلنتنا إسكال هذا هاي كيه سيفا سردونكا على جي أبا ور كان إلا يسكت دلو لكن اللي دل على دمنا يواني دي شيء جينا أرنت واحد لسي عمر عبد الرشيد علي شرمارك شيخ شريف حسن شيخ آدم شيخ شريف شيخ أحمد أحمد مدوبي باش ساسي أوت عن تاي سلسلة دوا وياك واحد جري اسكو ضيقة هذا كور واحد جري اسكو ضيقة إن لفت جران للدلو أما صن للسيو أما لقف جنبيو ويجرتي سنة كهر أيان شاقني واتساب أي كشرين تيم كشريف حسن أيان إذين شاقي أنا
sirtaasina markii dambe waxaa bannaanka soo dhigay wasiirka warfaafinta oo cod laga soo duubay ugaas xasan oo dadkii madaxweyne mukhtaar roobow shirqoolay ka mid ahaa oo tiim shariif xasana codkiis isagoo dhahaya saasaan u gelayna waan jallaafaynaynaa karasaay isagoo dhahaya anima soo dhigin waxa weeye baraha bulshadu waa ka wada dhegaysateen waxaan horay u sheegnay way soo baxeen shirqool inay wadeen haddaba wejigaasi maadaama uu fashilmay wejigan waxaa loo dhisay oo loo sameeyey balkeeya in shaqada ay waddo nimankaana ay balaanka soo dejiyaan shariif xasan iyo cumar cabdirashiid lamber kow kuwan kalena ay raaciyaal ay noqdaan oy baagareeyaan dhaqaale iyo nooc walba dhaqaalahana macnihii mekanismka waxaa dhiibaya sirdoonka laakiin ma arkayse macnihii danta ay leedahay keeyana maxay tahay baddaasi mustaqbilka badda ilaan rag baa horay ugu rahmay marka waxay qorshaha shaxda ay dejiyeen waxay tahay oo aad u baahan tahay inaad fahamtid waxay dheheen haddii aan tusaale ahaan xasan balaag oo hadda shariif xasan taageersan oo baydhabo loo diray in uu ma arkaysa xisbi baloomika sameeya oo shariif xasan iyo sheekh shariif u shaqaynaya baydhabo ka furi maage loo diray oo la xiray tusaale ahaan haddii xasan balaag ay sharaxi maagaan tusaale ahaan tusaale waay fashil baa dhacaya haddii ugaas xasan ay damcaan inay sharaxaan xildhibaanada federaalka soomaaliyeed wuxuu u baahnaan karaa lacago badan waana la ogyahay nin tiim shariif inuu yahay ma gadmi karo tusaale waay haddii cabdiraxmaan sate tusaale ahaan ay damcaan inay rashaxaan haddee dhaqaalo badan inay ka baxdo kenya haddana ma arkaysa macnihii uu fashilmay u badan tahay macnihii waxay dheheen haddii raggan oo tiim shariif ah la yaqaano ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan aan rashaxno oo kale ceeb baa ka imaanaysa dhaqaalo badan wuu ku baxayaa waana fashiluu karasayn wuxuu isku dayi doonaa 900 in uu cag saaro dadkaasi ilaa wuu yaqaanaayey dadkii shalay waan ku tuuraynaa dhahayey ama waa macnihi waan shirqoolaynaa waa dilaynaa dhahayey waay dadka isaga lagu toogan lahaa waay he knows wuu garanayaa waayahay xaggeen ka marnaa baa la yidhi marka karasaay hadda ma oga isaga wuu iska dhaga weeyahay meeluhu wuxuu leeyahay ciidana tababar usoo xiray iyo waxaasuu ku akhrinayaa laakiin xabad lama socdaan fiiriya kuwa uu isagu ku kalsoon yahay marka oo haddaba xildhibaanada uu usoo qortay oo xildhibaanada reedow reedow ku jira ilaan xildhibaanadii hore waa la eriyey waa la kala buriyey soomaan 1995 marka la sameynaya xildhibaano cusubaa lasoo qoray kuwa xildhibaanada cusub ee isagu hadda macnihi ku kalsoon yahay iyo wasiirada uu meelaha ka soo qabsaday wasiiro uu ka dhigtay kala bar waa lala wareegay hadda kala bar hadda waa lala wareegay gacanta waxba uguma jiraan sababtana waan kuu sheegaya sida lala wareegay kuwaasi ayaa diil lala soo gelayaa diilkana hadda ayuu socdaa xaggee diil lagula soo gelayaa nairobi kenya ese kenya macnihi xildhibaano baydhabo jooga ha la yaabin shalayba shariif xasan markuu joogay madaxweyne mukhtaar roobow kambeynkiisii la waday xildhibaanada keliya soomaaliya gobol macnihi gobollada ka mid a gobolka keliya xildhibaanadiisii 82 diyaarad lasoo saaray xamar la keenay $500 loo qeybiyey kaadoorta la yidhi karasaay ama caloolkuus waad ogtihiin waa baydhabo waay meel kale maaha ha la yaabin marka xaggee loo raray kenya man daliil maxaa daliil waa shaqada waxay ka socotaa ha la sakhraamiyo hoteelle ha la geeyo iyagoo sisiya filibaana laga soo duubo inaysan ka soo noqon karin macnihii si kasta macnihii sirdoonka usoo farsameeyo kenya looga yeeray dadka diilka lala soo gelayo oo karasaay macnihii hadhowdii isaguna aanan ogeyn uu xildhibaano isu soo sharaxi doono raggaasi oo hadhowdii uu qori doono uusan ka shakinaynin hadhowdiina federaalka u gudbi doona hadhowdiina federaalka markay joogaan haraati kusoo dhufan doona karasaayga nafsadiisi waxaana sheekadaasi wata sirdoonka kenya balaankana waxaa dejiyey shariif xasan sheekh aadan iyo cumar cabdirashiid ayaa dejiyey iyo sheekh shariif iyo tiimkan imaaraadka
سيح الدبانة ده تضباطن يتضبط بيدو بكسو بحاية داد حلال او مرغئي معلول ايه كرساي وطان انا اغسو بحين او تيم امارات ايه اصو بحان شريف حسن تيم كيسي هوري وجيقو دي قبتي ايهو قرصون ايه اصو نقدان هن دليل محيا الدليل وامر بلواهي هاي دادك بيدو بجوغو قدال اغو نقدان مع كرساي او كجرو هذا حل دبانة ده صدن كي بري ايه قدن بي حل دبانة ده ريدو ريدو ايه بيدو بجوغ ايه وسيرة ده ريدو ريدو ee baydhabo jooga ee karasaay u taliya soddonkii maalmeed ee ugu dambeeyay ma baydhabay wada joogeen mise qaar kood keenay jiraan oo ay ku maqnaayeen waye keenay markay aadayeen say ku baxeen inaan is wadiino waa waxay ku baxeen midba wuxuu yiri aniga qodaxa isoo mudayay keenayan qalin isku soo sameeyna midba saas u yiri midba si midba si سان أغنهي حدا ماركة سلمان أو وسير كبترول حقو جوغا شاية دي حقو جوغا وسير كبترول ريدو ريدو حدا حقو جوغا هوتيل كو اي دقاي هين فيري كايا صومالي بدن باد دقن حلبان كباي دبا جوغا لعقتو وقاتو والي يخانا هوتيل لده سقالي تمشوين كاسي وحو البعون شراب كاسي يا ديباي ويا وسيرك بترولك وانينكي شلي استافك او اها مركو كرساي بيدو ايماني او اسرشحي او وسير لو مقعابي واستافك لفتا قرانيا مانتا يو ديل كل جرا سردونك كينيا يو اشقينا يا شريف حسن يا عمر عبد الرشيد يا شيخ شريف ايو اشقينا يا كاسان تصالة كاكا سوقا دي حقاي جوغان هادا محمر اي جوغان إلان محمر اللوغة تليا ايبو ميسا كي اي جوغان ويا ساي كي يكو ادين سؤال بارلمان كفدرال كسوماليا او عادقا ما انت جوغا باسبورك اي وطان كي يكو متاقي كران او لوما اقرا إلا باسبور شيء قف وطأو بارلمان هذا واجوني كي يوكتجي كرا حتى ترافل دوكمنت وحلا يرادو ترافل دوكمنت حتى لو متجي كرو كي يدو يدا ترافل دوكمنت هذا هي ستيت وحدو بانتا هنا في سقعة كي يدو يدا ما هو البقى جوكتي ترافل دوكمنت أو يوروبيا هذا ودتي حتى كي كمتجي كرتي ستريت وحدو بانتا inaad visa qaadatay visa aad dalbatid visa lagu siiyo visa ma aan airportka markaan ka dagaan visa qaadana kaliya passportka ayaad macni toos uga degi kartaa marka aad wadatid Kenya hadaba passportki Soomaaliga aha Kenya mamnuuc uu ka yahay hatta xil dibaanada intay dhoofaan federaalka waa beentood passport Soomaaliya xil dibaan wata oo diblomaasi ah ta keya maanta kama dayi karo say ku suuroobi kartaa marka xildhibaanka jooga magaalada baydhabo iyo wasiirka jooga magaalada baydhabo in loo ogolaado isagoo baasaboor Soomaali wato in keya hadda uu ka dago say ku suuroobi kartaa marka meeshaas bal fiiri adiga aqligaagana ka shaqaysii waxaan ku dhahay xildhibaanka baasaboor Soomaaliga wata oo diblomaasiga ah federaalka Kenya hadii uu ka dago waa xarig diyaaradii aba la soo celiyay Kenya waxay tiri diyaarada Soomaali igama imaanayaan waad ogtihiin waaya haddana cagsiga xil dibaanadii magaalada baydhabo ee reedow reedow karasaay iyo wasiiradii reedow reedow ee lafta gareen karasaay Kenya ayaa baasaboorradooda iyagoo wata Soomaaliga ay ka degeen shaqadaasi waa shaqo sirdoonka Kenya uu qabtay waay شقة اسكو حيران واي احمد مدوبة اوك شيخ شريفة اوك حسن شيخة اوك وعندي لا شريف حسنة اوك عمر عبد الرشيد علي شرماركة اوك قعنت وين وحا اسكاله عمر عبد الرشيد ايو شريف حسنة وهوشن لو دايي فلينتنا وحا اسكاله سردونك كيا نمان كاسي مركا قاببك ايكو بحين لبقى يبود واي قايبنا ستوسا ايي كيا اوكو دولين يوكو باسبور صومالي وطا
ديل بالا لسو قلايا قيبت كلانا ويدو سين دولو بيك معني آدين فصح انتا معني انت انا هو يدا ينقارا ايه دادا ينقارا بقراب السلام انتا دهين دولو ايه اسكو حاقين دولو مركا اسكو حاقين من ديرا يقلين من ديرا ايه دولو وحي سجران قياستي باركا يسافرتن اما كنتر كيلومتر قياستي من ديرا مركو استاقو كدب بابور اوتوماتيك ها مركا قارنا سيداسي كتاقين كيا حلبان نظان ايه وسيردان ديل كلا لقلايو سردونك كيا نقب وضادا اي مرايان قارنا باسبور صومالي قال لو اقرادي باسبور صومالي او حلبان نظان فدرال كحتا لو دي دي كيا كتاقان يقوى لسودوي وحال لدجي هوتيل لو قاليا وحال لدجي وحال معني لو فري عنتظا نوعيادة كلا دوان بيرها جاتكا ايه اوتوماتيكالي ميروغ دادك إسكالي وحالوغي ليري جادك اوغو فيعان هتيلو دادو اينا اوغو كنتان كوي تومانا اي بلوين با لوكاني وفيرسو كوي قمرقا عبا اي قمري با لوكاني نولول محادو باهنتي دالحيس هدار ربطان وحوال با سردونك كي ديبا اي قرش محا انتا سو قرش لوك قلنا اي لبس سيابوت كو إلا السرقاميو فيلمان حنحن إلا قدوغو وهدو ديل كمركا يغو فيو اي سو قلان انا يديد كرين هداي فلين ويانا براها بلشادة الله صور ديك دونا يغو قاقاون ومعني تمنا ايا نمان كي شرفت لها احل ديبانا ها نرش ايا اسكو قبايانا ما اسكو ديلايانا مركاس كان لبادنا وار ديل كان كوش ايا ديل كوا محاي قف والبقو ايا كميت اه وماشا سي لقايي اما وسير هالنقضو اما احل ديبان هالنقضو ان او اسرشحو او اسكو رشحو فدرالك اسلامر كان دقالها كبحايا اي دي بيسو كيا سردونك كيا او دي باي لانا دهايو وار اديغا ياد العقتا كو كالسون تاي كو دوراناي ملاق اوكالي اللان شاكا اسكو تعان واي بيسا واي دورشادا نو حي نقن دون تا صوماليا لبادا كون ايو كوبي لباتنكا دورشادا اوغو قاليسان اي قارد دا افريكا اوغو قاليسان اي اوغو دقالها بادن كبحايا doorashadan bay noqon doontaa waayo qadar waxay taagan tahay 500 oo kun ayaan ku dhiibay halka xildhibaan bay sheekh shariif u sheegtay imaraadka way soo dhigatay keyo waan hadda midan aniga ku sheegay maxaa loo ordaya marka intaas oo dhan waxa loo ordaya keyo maxay intaas oo qarash u dhiibaysa oo xildhibaanadan ay rabtaa inay u soo saarto fiiri Soomaaliya marka laga yimaado dhulka dhulka marka laga yimaado dhulka بدا كلية بدا وحي كجرة كنتون إليح بلوك أو شدالة كنتون إليح بلوك أخرية دا وحق رسان قلب ميلها كنتون إليح بلوك أو شدالة كجرة بدا صومالية أو هالكي بلوك سنتكي لغسو ساري كرو أدون دن أفر إلباتن بليين أو دولار نوت مليين أفر إلباتن بليين أو دولار وعلى اسكوها وما وما اسكح هذا كوي واي ضد باو حي ام الايام قدر اني جرمت اوتي ماضي ضد باو حي ام الايام تركي انه جرمت اوي ماضي ورقفل بمصلحه دي صوتا امارات وحي ام الايام اني جرمت اوي ماضي عبد بلياشن اي كين ايام ورقيقه برواقد اهيستي دول كما اهن بدا كلي كونتون اي لح بلوك با كجرتا صوماليا بدا كينا بلوك يدا سي اجدا ديل كان وحو دعي labada kun iyo sagaal iyo tobankii ayuu dhacay shirkadda la yiraahdo talyaaniga erni ayaa kenya ay ka galatay badaas jaa kenya dhulka way galatay biyaha macnii haddii marka kenya hal bolog xataa ay hesho biyaha si dhanaan cid rabta male shidaalka loo jeeda haddii hal bolog xataa ay hesho kenya way ka shaqaysiinaysaa sida soomaaliya maaha ha waxa weeye gaala caawinaysa halkaasi bolog baa macnii waxa بقول جير بين نجار مريسا أنا جون بلوجيا ده نتوسوس سارن مركب واحد لورد من أيو أفر إلا بعتم بليون ميسانية الصومالية بشي واي مسا أما سنة كواي مسا دولة دوردن أفر إلا بعتم بليون هدي معني ده أنت أكون دكتور هالكي بلوج واي سنة كيا يا كوسو جيري كالمو مباني وحوم مركب فيري قدر ولا بوجيلينيسا محيرتها كيا يا صوماليا وانا هشيسينا مركا إلا هذا شطل دبلوماتي وحي اوكتا قدر كيا إنا يقضتي بلوغيا داس معني
كينيا إن بلوغيا داسي أي قدتي إذي شركة تليانيك أي كاك قدتي لابدو كون يساقال يطوانكي بي أكتا هدنا لكن دعودي بدا أي تالو هي وحي إسلاه دا مركا أذيك ها قدل قدر وحي إلاه دا لابدو نعبا ها قدل هدي كينيا معني وحيشانا هذيك معني ديلك وكل جبتا وحكيهل هدي دان كان أي معني صوماليانا وحكيهل إمارات كنا هم قولي قاسوا جدا وانا صم أويل أيها ماشي سوق ليس حسن علي غيري مركي رئيس الوزراء الله مك عباي أنا وياي أبنا لكن والله يقف جوسن كري مركي صدنا هذلو بكاس حسن علي غيري نين ضلك إنه حراشو شركة وتي سقوا أنا المضح بأهين بين رئيس الوزراء صومالي ده قدرتين وحلي ياب لواي وحلي ياب لواي مركي هذلا أيها نقول يا معارض كنا وعلى ركي سايقو ده هي باش عالم كنا ما تقارن سببته واجي فرماج الله دورتي والرئيس الوزراء لحد بلود لقد دقي لحد بلود كديب محل الله عزلي وقت جالس فرماجو إنه معني وحمامله مكري كريم حلي جالس للجوجي فرماجو شقلا مركز تي لي سومالي مقبن كريم شقلا هذا تعلق قبن كنا صابته مركز هو قبن وايم حيتها مركز واحد جري ديكتيشن واحد ليه هذا يرين عب يرين تبدأ بوجهته لكن يرين عب بوجهته فرماجهنا سيدي سبك اللي جيت ليها قابك ودق مايو باريتان بدن بان سمايني يسوق دبي عدو ليه ينكو شيغا دبي عدو ليه حوايا وسيرد او مقعابو شقاد هذا قبسو ليه انيغا هوش هذا كو مقع مقع مينا انت بدن وحو داما معني مام انيغا مام الكدفك كو ما هيستو دها وسير كان لكن محو دها قفك الشهادة ذا اللي ايمو مكبعي كرتا اي مقعاو اكليب مكبعي كرتا جاقادان ها اوكي ابروف الرئيس الوسارو ويدينا هي شقاد هذا قبسو isagu shaqadiisu waa saas isagu macni farmaajo qab ahantiisa maslaxad ma keen karo macni shir intu qabto wax ma maslaxayn karo isagu waa waxbu hoggaamin kara bas dictate macni isaga xilligaasna waxa loo baahna in wax shirar badan la qabto sidoo kale beesha caalamka waxba yeerinaysay dictation ninka marka dictate isaga dictator in wax loo dictate gareeyo ma ogola That's why chawari ulayay waagi hore nimanka beesha caalamka qortay nooga neefsan jireen ilkay lahaayeen hadda laakiin ilkii waa laga siibsiibay markuu leeyahay waa runtiisi marka xilligaas lixda bilood marka loo magacaabay waxa la joogay xilli markaysa macnaheedu wax la yeerinay ninkaana shaqadeeda aan qabsanay u dhahay dagaalay marka laba shariifa dadak may markaasi dawladda si toos ah wax loogu yeerinay allore marka raggi marka wax loo yeerin jiray dadka wax u yeerinaya dhaqaalihi ay ka helaan dawladnimada nimankan macni wax loo yeerinay way kala goosan jireen iyaga cunu jiray waxbay ku qabsan jireen ciidamada iyo mushaaraadka waxba wasiirada xildhibaanada toos u meeli jireen jeebkooda bas allore marka nimankan hadda macnihi mucaaradka mar walba markay af kala qaadaan beesha caalamka markay dhahayaan iyaga tii bay ogihiin isu yeerintii bay ogihiin midda kale waxayna garanayaan farmaajo inuu bankiga toos u maamulayo nimankan lacag bay xadi jireen waagii hore lacagii ay xadi jireen ninkan wuu yareeyay xatooyada xoogaho qofka jago marka loo dhiibayo hadda jagooyinka yaryar baan wuxuu dhahaa CV-gaaga keen أول لكن مد بنان كاسي مرايا أو معني بخاري أه المأذرين ما يقول دي بجيراني ما كمعارض كمركا يدلك هايين يوم مركاس هو حرب يسجل سمينا لكن إن كان مسوق ما سوقي آير هو يريي إذا ما دي مشارك هو دوسية اللي بان دوسية الدولة شقالي دوسية صوبان بنكي جي مركا لعجيه أي إن ما كان حد يجيران يا ما دي كران انتي فيسبوك أي ميدان أما ميديا فرماجو لعجي أن النجا حد يجرني أيون نجا حني بيتاس وما دي كران يقول لعجي بنجيجا أنت يا حدان شقاله يقدين جرين إذا ماذا يقدين جرين يجا قادين جرين مرخ لعجتي ويت الله نيك أن لعجتي بنجيجا كجرتة بيلا أيا فروة السجع توس وما مراي وحنا لعجتا دتك أنا هنولادانو
askarta waka inta kalena bangiga ku dirto qaranka iskale u dhaha wuxuu macnii qaadan karana uu ka qaadanay isaga kaliya laakiin niman kan ninkan lacagtaas inuu haysto doorashada waxay uga baqayaan lacagtaas in bangigaas ay xadi jireen ay ku jirtana way ogiyeen intay meel soo istaagaan nama dhihi karaan farmaajo lacagtii annaga aan xadi jirnay markaan meesha joognay ilaan mugdiyaa laysku arkay macnii biyo hoostooda laysku arkay lacagtii annaga aan xadi jirnay uu ku fadhiyaa annaga lama tartami karna nama dhihi karaan laakiin meelay soo marmarayaan sida cabdiraxmaan cabdishakuur warsame suudkiisii markuu arka oo kale waad ogtihiin cabdiraxmaan cabdishakuur suudkiisii marka farmaajo loo geeyey farmaajo isagana ugu darnaada maalintii shir uu qabanayo media u imaanayo suuf suud holof holof uu soo gashtaa ilaan cabdiraxmaan waa nin dheer farmaajona waa nin ya markaasaa marka cabdiraxmaan markuu arko suudkii cabdiraxmaan suud cabdiraxmaan cabdishakuur markuu arko suudkiisii oo holof holofka ahaa farmaajo ugu jira oo shir qabanayo baarlamaanka hor jooga markuu arko isma hayn karo isla markii baabuur hadduu seenay xataa life uu soo galaa ani waa la i weeraray ani dadaa la iga dilay macnii waa ka hadduu arday u khudbaynayo wuxuu dhahaa arday yahay waxbarashadu way fiican tahay laakiin ogaada suudka muhiim waaye marka aad iskuulka dhiganaysid suud markaa xiran tahay elegantii aad kusoo baxaysaa saasuu ardada ugu khudbadaynaya laakiin toos uma dhihi karo farmaajahaasi hadda khudbaynayo suudkaygu xiran yahay suudkaasi holof holofka ku ah waa keeyi ma dhihi karo haddana macnii nimankan mucaaradka waa la mid hadda ma fahmaysaa macnii lacagii ay xadi jireen lacagaan xadna lacagii aan xadi jirnay baa farmaajo haystaa kulama tartami karna ma dhihi karaan laakiin meelahay soo marmarayaan waxay dhahayaan ma arkaysa macnihii farmaajo macnii doorasho ma ogola farmaajo ma arkaysa guddiga isaga gacanta ku guddi maahan lacag waayo lacagtii uu haya lacagtay dhici jireen uu isagu gacanta ku haya guddigii isaga haysta macnii wax ma ogola miiska ma ballaarinayo been waayo hadda ma fahmaysaa waayo doorashadii xasan shiikhba guddiga xasan shiikhun baa dhistay yaa ku qabsaday cid ku qabsatay male waayo dowladda markaasi jirta iyadaa doorashada diyaarinaysa guddi samaynaysa soo maan sidii caamka marka iyagii meelahay soo marmareen islaamaha inaan u gafamaan naagta markay ninka rabto meelahay marmaraysaa macnihii ragga iyo dumarka isku mid maan ninka ragga wuxuu awoodi karaa inuu dhaho heblaayo adaan ku rabaa ay soo taag sariirta imow laakiin nin naagta macnihii haddii ninka ay rabto way adag tahay hadde maanta waa la fasaadayo sabaan aakhir baa lagu jira laakiin hadda xishoodkii iyo sharaftii macnihii niyo adaan kuu baahanaya iskeen xoogaho gabdhuhu afkooda ma karo laakiin unsi soo marso isu soo habee isu soo turkay cilaamo isu soo carfi dee astaan la yaqaano waad garanaysaa marka sidaasi daraaddeed iyagu marka ma dhihi karaan lacagtii aan dhacnay aan dhici jirnay oo koontadii aan dhici jirnay ayuu farmaajo ku fadhiyaa lacagtaasi maadaama uu haysto kulama tartami karna uu naga lacag badan yahayna ma dhihi karaan oo ummaddii uma sheegayaan laakiin magacii soomaaliyeed bay la imaanayaan soomaaliyey keligii taliyuhu doorasho ma ogola guddiga macnihi ma ogola iyagaana qortay hadda ogow shuruudaha doorashada dhuusamareeb deniya u qoray iyagaa feermeeyey hadda ma fahmaysa guddiga way feermeeyeen waayaan waxay dhaheen 17 aan ogolnay 17kii laga kari laayay weli haddaba marka warya dhammaantii meeshaasi shidaalkaasaa ku jira soomaaliya nimcada ay haysatay fahmi weyda waxaa weeye waxaa laga yaabaa maantay in cambe 2,000 oo shilin aa ku hesho fareesh ah oo dhib aan laga marin oo ma arkaysa macnihii inta iska baxay oo aad ku nooshahay oo macnihii bacramin fara badan aan u baahnayn hadda qatar iyo sacuudiga dhibka haysta ma ogtahay qatar iyo sacuudiga hal ceel oo biyaha ma leh waad ogtihiin mise beenaan sheegaya mise juqraafiga maba taqaanaan aniga jaahil aan isu haystay idinkuna ma jaahil baa tihiin waxaad ogtihiin hadda qatar iyo turkiga ee qatar iyo waxaan dhihi lahaa sacuudiga biyihii badda oo dhanaanka ahaa intay sifeeyaan rawm ay sameeyaan qolol beera ah intay sameeyaan bay doonayaan inay cambe iyo qudaar ay ka soo saaraan ogow macnihii kulum ay sameeyaan wax loo yaqaano marka cambaha soomaaliya ka soo baxaya kulun aan loo samaynin oo biyaha badda inta loo soo maxeeyey aan lagu waraabinin ya oo macnihii natuur u baxay fareesh u baxay iyo kan biyaha badda loo soo maxeeyey
كولن لو سمي بعرمين لو سمي هرتا اسكو معين ما نقون ايان كو مدى اللبات اسكو قيمانا ما نقون ايان كان لبعرمي وحاو كوكا عايا قيمة ادو قاليا هدي لدو فيو وحوكو ايمانا ايا هالكي عبو قيمة وين يا قدنا ايا هدي كان صومالي ويال مركا نمعادة صومالي اركي لا داينا واكاس كاغا مور من اني مركا شلالك بنانك يال علشان افقوي قل قدود ميل والبردوبان كما هدلاي لكن ما شاء الله اسكو هايو قاجدا سببت اي نود ديليسو ور اسباردان ان اسكو هاينو نولاشا ان اسو دي دناي بالفيري كونتون اي لح بلوغ با كجر تهدا وح اخرسان فيريا كونتون اي لح بلوغ ايا كجر ته بدا صوماليا او هالكي بلوغ او كن او شدال اه لغي هلايو سندكي دقالدن افر اي لباتن بليون او دولار كيه يمركا يا قدر ايو امارات ايو يا يوروب ايو محي اترتما ايان قلوبا وحي دونيسا شدال كاسي ان اي قعان تكون ديكتو وايا انت صومالي ايش العسان تاي هادا با قليان هادا مقالة مقدشة جوغ مرغة ايو معلول او معني باش عالم كاتاكولي صلى الله عليه الدولة ايو وحان هادي معني شن بليين شدال انت لقودو شن بليين هداي هالمر قعان تكون ديغان تصالحان من الله حكومي دونا صوماليا مايا صوماليا وحي كبحيسا معني قعان تا اجنبي كبحيسا مرك هداي هالمر تيم كاسي شن بليين تيم كفيلا صوماليا جوغا هداي هالمر شن بليين او دولار قعان تكون ديغان شركة دهان هدا دقال ده هل هوريا دهاي ودامدان هدا انفستيق العقايا الكوسة ماينايا او دهاي معني شدال كاسان قبصانينا الدولدان هل ريدو داقاد دي كبحيا مرك way adkaanaysa marka dawlad ku qasaarin karto dhaqaale macnahe in risiko ah waayo dhaqaale xoogan in lagu qarash gareeyay u baahan tahay hadii mar 4 bilyan xagay u dhaafto miisaaniyada dawladda ay gacanta ku dhigto Soomaaliya dalka wuxuu noqonaya dal awood badan leh oo aan loo dhawaan karin dhaqaaqay well equipped ah maraakiibti shaqeynay diyaaradii shaqeynay aviation ka shaqeynay sirdoon xoog badan markaas kadib wadamada yaryar oo dhaqaalaha yar yar raba in ay macnihi intay ku tuuraan ku burburiyaan Soomaaliya dawladdeeda hadhowdiina ay shidaalkaasi kuwa shaqaalaha intay meesha saartaan raba in ay nuugaan rajadooda meesha ay ka baxaysaa marka dadaalka hadda socda wuxuu yahay maadaama shidaal la soo saari rabo waa in macnihi stable aysan helin Soomaaliya laakiin waa si khatar كو هاد الجوغة نفس الدودة مرقا إيه معلول هالنقدان أما كو وكال هالنقدان سوماليون دي بوشيسين طبع آن الهلين هاد دي قلو لي شم بليون أو دولار حساب تيد أي كب اللابطو وحي أوب بضان تهي دي يا كسو ريدا يا دودي سيدي عربي هاد دي قلق ماان بقرطوية أي نقدان يا كسو ريدا يا سؤال واحد هاد دودي يا كسو ريدا يا وحالا يابا in wax walba baarlamaanka ay mariyaan ay dhahan Soomaalidu ma sinna wa in ay yeeshaan muwaadinka koobaad iyo muwaadinka labaad iyo muwaadinka saddexaad dad ee doomo ay noqdaan xukunka in macnahe cid kale ay u soo dhawaan weydo dhaqaale ahaan iyo military ahaan lala waastay waayo waa saqatar marka ay gaareeyso qolo dhaqaalaasi xoog badan dawlad xoog badan wa in la helaa markaasi ka hor dib u heshiisiin dhab ah oo ciidamada iyadoo tiro siman Soomaalidu maayay maxaaga ay tahay taliyaasha wasiirada ee macnahe baarlamaan siman oo ismacni garsoor siman iyadoo la leeyahay oo cidna cid kale inay ku xad gudbayso aan looga baqaynin ya oo magaca dawladnimada in la isku gumaado aan laga baqaynin in markaasi shidaalkaasi iyo dhaqaalahaasi waalan Soomaali ay heshaa bad fiican haddana geesta kale marka ha marka ugu dambeyntii marka Kenya sababta sirdoonkiisu shaqadan adag uu u wado oo baydhabo uu u maamulayo hadda xildhibaanadii uu keeyay u geeyay waa sidaas deal baa lala soo galayaa xildhibaanadaasna wajigii Shariif Xasan Sharay kuwii la shaqeynayay maadaama hadday soo sharaxaan ay fashil maayaan
kuwa kale oo macnihii aan loogeyn oo aamusan oo lafta garee nafsadiisa uu ku kalsoon yahay ayaa laga soo dhex saarayaa oo tiim isaga ka dhan ah, keligii taliya farmaajo ka dhan ah. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Hadda su-aasha aan ku warsanayo waxay tahay wasiirada iyo xildhibaanada tiimka reedow reedow ee magaalada Baydhabo kulli ma Baydhabo ay joogaan? Jawaabsi, kulli ma Baydhabo ay joogaan? Mise qaar baa Keeye jooga hadda? Ama bishii lasoo dhaafay 30 maalmeed ee ugu dambeeyey Keeye imisa xildhibaan iyo imisa wasiir oo tiimka reedow reedow ah ayaa aaday? Waxa la sameeyey maan annaga propaganda meesha lama fadhino. Arrintan waa arrin sirdoon oo media sheegay aan jirin. Dagaalka wejigiisa koowaad waan kuu sheegay, intaanu dhicin mudaaraadkii diljirka daarsoon meesha laga soo geli doono saasaan idinkugu sheegnay. Soomaaliye bartii bayna ka soo galeen iyagoo burqanahaya, kadibna waxa weeye kabaa laga cararay, moobeellaa hallaabay, macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur xabadda jilibkiisii surwaalkay goysay, ha ma yuhuud baatiin albaabka naga furaa ka dhacday waad ogeydeen, buyuq baayuqa iyo wixii dhacay. Laakiin sidaan sheegnay meeshay ka soo geli doonaan aan sheegnay, ciidamada in la sii furfureen ayaanu sheegnay. Haddana waxaan idiin sheegaynaa dagaalka wejigiisii labaad ayaan idiin sheegaynaa. Dagaalka wejigiisii labaad Soomaaliland uu ka soo bilowday ayaan ku dhahay, habeen horaan kuu sheegay. Haddana shalay waxaan kuu sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle kaarkii Iri Soomaali oo awal majeerteenka uu sameeyey Muuse Boqor iyo 1960-meeyadii macnihii haddana miiska uu soo saaray baan ku dhahay, lagu dhakray RRA oo awooddeedu soo burqatay, dhulkeedoo qabsanaysa lagu jajabiyey dowladnimadii carta, oo dhulkii dib loogu qabsaday in dhacda shabeellada hoose gacanta loogu geliyey. Ilaa hadda isbaarada ay dhiganayaan oo weji walbana ay ku joogaan waayahay. Waxaan kuu sheegay in Maxamed Xuseen Rooble ee markayse macnihii hawiye warqad ay u gudbiyeen laba habe, macnihii habeen ka hor intuusan dhoofin, ay ku dhaheen Mukhtaar Roobow haddaan nagu soo daysid annagu aseendooyinkii waan daynay waan fakrinay, $2 billion baan diyaar la nahay. Kuwii dhahay hawiye ma ogola Mukhtaar in la haysto, Mukhtaar in lasoo daayaa ay rabaan, waryaha SMC ha isku dirina hawiye iyo raxwey kuwii na lahaa. Bal waayahay hadla hadda mana hadli kartaan, waxaad taqaanaan sida walaalo loo caayo markayse dhowcido la isla qabo oo kale laysu ficlo, raggana macnihii iskama celin taqaanaan, asaagiinnii waad u hoganaysaan. Ha qofka raggaa waxaa la doonayaa inuu markayse macnihii reerkiisa u roon yahay, qoyskiisa inuu nacas u yahay, ragga kalena uu aad adag yahay. Laakiin qof walaalkiisa u adag oo cadowgiisana macnihii ka cabsanaya, nasiib darra raxweyn laga helo waayahay. Macnihii waxaan idiin sheegnay in kulanka Mukhtaar Roobow soo dayntiisa diidada ganacsatada hawiye ay ku diidan yihiin iyo siyaasiyiinta lacagta $2 billion aan dhiibaynaa ninkaana nagu soo daynin ay dhahayeen in warqadda intaysan u dhiibin ka hor laba habeen ka hor ay kulmeen sarta soobe halgamaagi maylan sar u dhow in ay ku shireen guri nin duduble ayaa cayra uu leeyahay oo hadda korna qaraxa 14 October ku basbeelay hadda dib loo dhisay. Marka dagaalka warwejigii loo bedelay baan kuu sheegay. Aniga hadda raxweyn waxaan weydiinayaa kuwa Baydhabo jooga, war kuwa Baydhabo joogow xildhibaanada oo tiimka macnihii reedow reedow oo Karasaay uu hogaaminayo gacantiisa uu ku soo qortay iyo wasiirada uu ka mid yahay wasiirka batroolka Salmaan oo staafkii lafta gareen ahaa markii uu isu soo rashaxayay lafta gareen, maantay macnihii kulligood Baydhabay joogaan mise Xamaray joogaan mise Keeye joogaan? Keeye say ku tageen? Ma waanay qaar baabuur ku tegin doonow intay mareen? Ma waanay qaarna dayuurad intay qaateen baasaboor Soomaaliya Keeye ay ku degan iyadoo sirdoonka Keeye uu diyaar u yahay? Annagoo og maantay in baasaboorka Soomaaliga ah xildhibaan federaal oo wata aanu ka degi karin Keeye ilaa inuu wato maanay baasaboor shisheeye. Maxaan kuu qariyay marka?
مركا وركا إنا سارنادا جعش هاي أنه هدان ناي وربعين ساوثن ميديا كوبريشن دابي عدين وا إنتاس مركا لو حانوهم بليين إنا سومالي لان جمهوريات دا براكيسان إي سومالي لان سيديد يطبانك مي ايدين مي هم بليان إذن لان هاي هرو أسعودا أنغانا جيت كان كسو جرنا هدان ناي جمهوريات دا براكيسان إي مي لان هدي أدينكو ايدين مي سيديد يطبانك مي أدليدين مالين تمدح برنانيدا أنغانا وحانو لان هاي لحظة جون أيان لان هاي أو سيد دل سيد أيان دانا مالين تا حريادة أما مدح برنانيدا مي لان مركا سيدة أوغيد سومالي لان هاي همباليو فيلا سوماليا إنا سوى أدان هاي سكود داينا هاد جوغة برتينة جوغة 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 سومالي لان هاديك المسقل مسقل با لغا لغو قليو هايا سومالي لان هاي مسقل مسقل ها مسقل با لغا لغو قلينو هايا سومالي لان هاي مسقل برتا جوغ برتا دي جوغ جوغ هصوت دقاقين سومالي لان سومالي لان هاي فيلا سوماليا هاي سكود سوى أدي ها أنغانا إذن كان إذن كود دايسانينا هدان ناي ميلان جوغا ايدين كينا جوغا جوغا سيدا آن ساي دل ساي لحظة جون آن او جوغنو كال جوغا هديك المسقل با لغا لإذن قريهو آيا واي إذن قرقانا آينا مجرو جوغا جوغا ها مسقل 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 سومالي ماشان مسقل فيلا سومالي مسقل ها سومالي لاني أقونسيغا فيلا سومالي يمن ديبتو أقونسيغا يا عالم كاديبة أذن كاي سوغو فلان ها سومالي لان اي اقونسي اقونسي برتي سوكو احترامية اقونسي برتي سوكو احترامية اي درجة دبا برتي نجوغا مسقول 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 وهي هاي وها قراني سومالي لان ما سنتا دكتور عبد القادر سيدي اساقنا ما تسي هاي ولا لي الو اسنافينا عرنا دكتور عبد القادر سيدي شقده ونكسان او قبطي إن حافظ التوكل وكسو بيريي ما أركيسي معني حافظ التوكل إنه كسو بيريي حدود قبل كشبه الله وسأو حقيقيي أيان كوهن بليينينا ما أنت وحي أهيد بإنان هيس أسارنا ما أركيسي إنه سودين تحقيقيي كلي ما أركيسي لقاهن عبد القادر سيدي أيان داري دون هدي إلهي وكرالي ماشان وبرهب جرتين أيان مامو الله سمييو قدوميها قبل كشبه الله وسأو عبد القادر الشيخ محمد سيدي maamulka gobolka shabeelaha hoose ayaa deegan cusub magacaabay deegaanka tawakkul oo ku yaala gobolkaasi deegaanka maanta maamulka loo magacaabay ayaa hoostaga degmada afgooye ee gobolka shabeelaha hoose iyadoona deegaankan markii hore uu maamul jiray maamulka degmada Daynile munaasabadan lagu magacaabay maamulka cusub ee deegaanka tawakkul ayaa waxa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka shabeelaha hoose iyo gudoomiyaha degmada Daynile iyo waliba sidoo kale mas'uuliyiin ka socda gobolka Banaadir ugu horeen waxa madasha hada loo ka jeediyay gudoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abubakar Jaafar oo deegaanka ku wareejiyay maamulka shabeelaha hoose maanta waxaan ka soo qayb galnay meeshan deegaankan tawakkul oo markaska la yiraahdo in maanta loo sameeyay maamul anagu xuduudna waa leenahay gobolka Banaadir iyo gobolka shabeelaha hoose in badan aanu dhulkan la gacanta ku haynay heer shabeelaha hoose waa naga maqnaayeen haddii maanta noo yimaadeen oo deegaankii u sameeynaayaan maamul loo soo dhaweynaynaa waana la shaqeynaynaa awalba waa la shaqeynaynaa anagu cadawgu isku hal cadaw waan nahay maamuladuna waa isku mid waa wax loo baahan in loo shaqeeyo dadka shacabka ah oo deegaankaas uu degan cid markaas mas'uuliyadaas loo dhiibayaana laga rabaa in loo gacansiiyo maadaama deegaankii ay garteen ayana maamul loo sameeyo gudoomiyaha gobolka shabeelaha hoose Cabdiqaadir Sheikh Maxamed Siidi ayaa deegaankan cusub magacaabay gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen waxaana uu sheegay in deegaankaasi mid la maanta kadib uu hoos iman doono gobolka shabeelaha hoose gaar ahaan degmada afgooye saalaaliga markii haddana waxaan ka nimid degmada Daynile walaalkeena maxaa uu kar Jaafar oo nin qaali ah oo deegaanadan amna amaankooda maxaa aad iyo aad u sugay shacabka ku dhaqan oo maanta si rasmi ah gobolka shabeelaha hoose iyo koonfur galbe ugu soo wareejiyay aad iyo aad ugu mahadcelinayna Jaafar runtii oo maxaan ku jiraadaa hadda wixii ka dambeeya maamulka koonfur galbeed waad aragtaan calanka koonfur galbeed halkaan aan ka qotuminay maamul koonfur galbeed halkaan laga dhisay waa maxaa gura deegaan hoostaga degmada afgooye marka waxaan leenahay anaga maamulka gobolka shabeelaha hoose ee koonfur galbeed hadaan nahay waxaan ku dhawaaqayna maanta maamulkii ugu horeeyay oo xadka aan la leenahay maxaan ku jiraadaa gobolka Banaadir dhinaca degmada waxaa gudoomiye ah Axmed Sheekh Cumar Maxamed asaga nasiib u yeeshay deegaankan maxaan ku jiraadaa degmada afgooye hoostaga oo tawakkul
waxa ku xigeenka koowaad waa iido Cali Maxamed okay waxa ku xigeena maxaa ku jira Abdullahi Ibrahim gudoomiyaha ku xigeenka arrimaha maxaa ku jira maxaa ku jira bulshada iyo arrimaha maxaa ku jira dhaqaalaha geesta kalena gudoomiyaha degmada Daynila oo weheliyo gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose oo kormeer ku sameeyay deegaanka qaybihiisa kala duwan ayaa been abuur ku tilmaamay warar lagu daabacay baraha walaalayaal gudoomiye CD waan hambalyeynayna shaqalada iska tiiri baan leenahay gudoomiye CD wuxuuna mudan yahay in loo saaro hees markaysay macni Mailand ah waa ahliyay u dhashay Mailand oo markaysay sida runta ah aqooyahan ah shaqo aqoon ah waa nin soo halgamay CD waxaa lagu xasuustaa Suudaan markii ardaydu ay joogtay in uu ka mid ahaa raggii ugu horeeyay ee dhisay jaaliyadda Mailand ee ka dhisay dalka Suudaan iyadoo markaysay eelay wiq la leeyahay oo macnihii laydinma yaqaan la leeyahay marka CD waxaan u saari doonaa hees may ah ayaan u saari doonaa oo markaysay macnihii aan ugu hambalyeynayno shaqada wanaagsan uu qabtay qofka masuulka wuxuu qabtayna waa loogu hambalyeeyaa wixii uu haleeyayna waa lagu dhaliilaa marka sidaa awgeed hadda waxaa weeye waxaanu joognaa in aan ku hambalyeyno ayaanu joognaa gudoomiye aad baad u mahadsan tahay haliyay u dhashay Mailand baa tahay maalin hore ayaa sheekadan ay nimankan wadaan maalin hore ka soo jeeday garas iyo geed iyo markaysa macnihi samala samala iyo waxaan jecelahay inaad ka kori doontid sida aan ku rajo weynahay isla markaana aad fahamsan tahay khiyaanooyinka ay xambaarsanaayeen in keliya gobolkaaga iyo dhulkaaga keliya in lala wareegay in la doonahayay marka gudoomiye CD waxaan ku leenahay hambalya ayaanu ku leenahay annaga haddaannahay warbaahinta SMC oo mar walba macnihi u dooda dadka reer Mailand waxaan nahay kuwa dhexdhexaad ah oo mar walba macnihi dadka qof walba intuu la yimaaday u cabbira sida macnihi aan ku caannahay dadkana aan beesa ka qaadan ayaynu nahay Sugunga lena
مسؤول دا عدين نقدو دا عدين نقدو ايقو عاصمي عروتي اولو برني اني مالكالي جيجي جيجا فروجينو كي كمامولو ارباضي هور مارك ديرسيو مسؤول دا عدين نقدو kay ma payla yoyo amar ki madiday ma madidayo kay ala kay ma payla yoyo amar ki madiday ma madidayo kay ala kay ma payla yoyo amar ki madiday ma madidayo kay ala kay ma payla yoyo amar ki madiday ma madidayo kai aran kai ma paila yo yo amar ki madi dai nam madi dai yo kai aran kai ma paila yo amar ki madi dai nam madi dai yo kai aran kai ma paila yo yo amar ki madi dai nam madi dai yo kai aran kai ma paila yo amar ki madi dai nam madi dai yo kai aran kai ma paila yo yo amar ki madi dai nam madi dai yo kai aran kai ma paila yo amar ki madi dai nam madi dai yo kai aran kai ma paila yo yo amar ki madi dai nam madi dai yo kai aran kai ma paila yo amar ki madi dai nam madi dai yo